uqlana goolka hiiraan hirshabeelle dhibaato weyn ba ka jirto gaar ahaan magaalada baladweyne umada waad aragtiin umada way barakacday qaar biyihi bay dhex jiifaan qaar waxba loo geey waay dhibaato jirta weeye oo dadka umada ay wada aragtay marka walaalayaal hooshayaan la isku darin soomaaliyo dhan way wada dhibaateysatay laakiin way kala horaysaa hadaanun xil dhibaanannahay aan cadaalad u hadlayno aan muslimnimo u hadlayno oo aan wanaag u hadlayno bahashasay u kala sarraysa aan u kala qaadno yaana la isku qaldin hawsho dhibaato baa ka jirta magaalada baladweyne dad baa biyo ku dhex jiro dad baan hooy laheen waxaa dilaacay masquulihii iyo biyihii baa isku dilaacay waxaan arkayna xil dhibaananaga mid oo halkaa aaday oon ummadda waxba u tari karin biyihii bay ku dhex socdaan saxarada way garab socotaa meesha cudur daacuun baa ka dhalanaya baahi baa jirta kanaacad baa ka dhalanay haddaanu isfiirsanno aan gobol gobol ahaan isu fiirsanno dhibaato baa dhacaysa ummadda soomaalina saas laguma hogaami kara walaalayaal aanu isgarab siinno maanta waa maanta birina waa aan qarab waxa weeyaan dhibaatada jirta waxaan haysano yar waa inaan wax ka bixinna guddoonka wuxuu noo soo gudbiyey 100 kun inaan bixinno anigu waxaan ku dari lahay yacni waa fikraddayda in 200 kun laga dhigo 200 kun waa naga go'daa waan ogahay xildhibaanada dhibaato baa haysa wax badan bay bixiyaan dhaqaale badan bay bixiyaan gobolladay ka soo doorteen dal dhibaataysan oo baahi ku habsatibay fiirsanay xildhibaan u yihiin balse maanta annaka waan heli karnaa dadka gurigoodii ka guuray ilmahoodii dhabarka ku sida baahida ay hayso ay ku kordhimanayiin biyaha ku dhex jiro waan u heli karnaa walaalayaal inaan 600 iyo 700 aan iska goyno waxaan idinku dardaarmahayaa dhibaatada aan u wada gudbanna xildhibaanna soomaali baan nahay dalka waana wada quseeyaa dadka waa dadkeeni aanan iska dayna gobolaysi iyo gobol kuriixa magaalada baladweyne qaas ahaan magaalada baladweyne dhibaato weyn baa ka jirto soomaaliya oo dhamay dhibaato ka jirtaa balse magaalada baladweyne dhibaatada ay ka jirta tiifiyada aan ka fiirsanayna magaalo ay ka jirta naguma jirto runta haddii la sheegayo marka walaalayaal ood siday u sarraysa baa loo kala qaadaa magaalada baladweyne aanu wax u qabanna aanu u gurmanna soomaaliya oo dhanna aanu u gurmanna xil dhibaanna qaran baana aanu iska dayna qabiilka waxyaalihii laga soo gudbay ayaan ka arkaa halka kan ina wiili laga wado taana waa dhibaato taana hore marka soomaaliya kuma jirto insha allahu tacaala aanu wada gurmana dowladda iyo maamulka iyo guddiga loo saarayna waxaan ku darsanayaa xoolaha la dhiibaayo xil dhibaanada gobollada ka soo jeeda inay raacaano si nadiif ahna ay lacagta u qaybiyaan iyo qaabka wax loo siin magaalada baladweyne hadda wixii hay-adaha ay ugu tabarruceen hal dhinac baa la tuuray dhinacii kale waxaa la leeyahay looma geli kar qaarkeen ugu galno waxaa jirta niman ganacsata e baabuuro ay u buuxaan cid ka gadataa la leeyahay xildhibaanada way dhex joogaan waxay wax ugu gadaana dadka ma hayan marka dadkaas in loo taga meesha iyada ah qarashka yaallo iyo ganacsatada dhex joogta wax laga gado ummadda la siiya baan ku talinahayaa $200 aan iska qoondayna ama ha noogala bixiyo muxuu ahay qasnada xildhibaanada amba annaka ha nagala jiro sida ugu dhaqsida badanna lacagtaasi waan heli karnaa aanu iska bixinna ummaddana aan u maciinna wabillahi towfiiq halaasaan ku darsa